ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo maamulka degmada Matabaan ayaa ku guuleystay inay soo furtaan saddex ruux oo ay duulteen shakhsiyaad ubaysan kadib howlgal ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa magaalada Matabaan iyo deegaanka Beer Gadiid oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Baladweyne. Saddexdan ruux oo ka mid ah darawaliinta ka shaqeysa gaadiidka u kala safra qaybo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga dalka ayaa ka waramaya waxyaabaha ay la kulmeen markii la afduubtay. Waxaana lagu qabsaday buundo madow meesha la leeyahay. Laba nin baa nagu qabatay, insha allah waana wadeen meel aduu buuraleyhi na geeyeen. Kabacdina tolkii ay ka dhasheen aan naga soo gaaray. Hadday ciidan lahaayeen iyo hadday dad lahaayeen intaba mas-uuliyiintoodii aa noo yimid. Nimankii waa na laga soo dhex bixiyey, gawaari tignika oo dheereedaana lagu soo qaaday. Alxamdulilaah haddeer waa nabad qabnaa. Aniga ayaa wax ku darsanaya Cali Weheli Shuuriya, daloolka Baabuur Koowaad wadaan ahay. Ilaahay kuma samadiya saddex nimo nagu waday ilaa iyo 25 kilomitir una geeyey. Haddii dad iga daba yimaadaan waa dhimanaysaan, adduunya waa ka samarteen. Haddii aadnaa dad naga daba imaana reerihiinnii waad ka raysanaysaan. Haddana ciidamo gaashaaman oo aan loo jeedinba inay macnaha halkaasaa ilaahay garabkoodii ka baxay 25 kilomitir una geeyey, wadnaha afkana soo galay, hal kilomitir nimana lagu wayana weli naguma jiro. maamulka degmada Matabaan iyo waxgaradka deegaanka Beer Gadiid ee gobolka Hiiraan ayaa isku afgartay in tallaabo laga qaado dadka dhibaatada u geysta dadka u kala safra qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dadka falka xun suubina odayaashu waxay ka sheegeen waa run, waa yeelaynaa, waa saxi. Aniga wiilal baan leh, waxaan rabaa fiixayaa wiilkayga haddii lagu dilo jidka, waxaan ahay deegaanka haddii lagu dilo inaan ummad u qabsanayn. Gudoomiye ku xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan Cabdi Ciise iyo xildhibaan Khaliif Muumin Tuux oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in maamulka iyo saraakiisha ciidamada dowladda looga baahan yahay in ciidamo ay geeyaan inta u dhaxaysa Matabaan iyo Beer Gadiid islamarkaana tallaabo laga qaado dadka dhibaatada ku haya dadka safarka. Xilliga dadka islaamka salaadduu kaga caan in la yidhaah dad islaama meesha musaafura geel lagala degay maahan wax suurageli kara maa, wax loo dulqaadan karana maa. Dil baa ka dhacay, afduub baa ka dhacay, dhibaato foolxun baa ka dhacday. Waan isla ognahay meeshaan wax dambe oo indhaha laga qarsanay ma. Ninkii saakii wiilkiisu raalli ugu ah inuu waddada ku jiro ama uu dad afduubto, haddaba saakii waa u sheegaynaa. Haddaba wiilnimo ka raba waddada ha ka qabsado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaasha ciidamada in ciidan degdega la keeno halkan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka iyo ciidamada haddii alla kuu roon yahay gobolka Hiiraanna waxaan ugu baaqayaa ayagana in ciidan degdega la keeno. Guud ahaan waxaan codsanayaa oon madaxda sare aan u soo jeedinayaa in Matabaan iyo Beer Gadiid inta u dhexeyda ciidan xoog badan la keeno. Inta u dhaxaysa magaalooyinka Baladweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xamaalmihii lasoo dhaafay ku soo kordhay shakhsiyaad ubaysan oo dhibaatooyin ku haya dadka safarka isla markaana u geysta dil, dhac iyo afduub. Maxamed Cabdisaney, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Baladweyne.